السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرلباتك وحن كان دونا قضبة يروكو كوان وحن لا دونا حكومة دا يا حسبي دا يا حالة دا تاقن طلقو وحكوشرا أوارو وحا تاقن سحر برر حقا فروسي وحا كروشرا بوق سياسات انتا مركان كالاقاد قادو حكومه وحن لا يدلكم حكومه دوليه وين دورني مدحوينه لدورتي باشوغا مدحوينه فرينتا ندري يا وحويان مدحوينه ومدى هذا كم مسؤوله حلقنا قعنت هذا كتره وحلا قرب مدحوينه من الدلقه تو تناسلو تتكنا سودويو ارينتا لسكو هينا ما انت ينوغمو ريسي سومال لاني horey ino soo martay waxaynu ku dhameyn jirnay in dhinacyadu isku yimaadaan wax la isla ogol yahay iyo xilli la isla ogol yahay lagu qabto marka arintii meesha taagnay taa waxa leeyahay madaxweynaha doorashadiina qabo wada hadalkana fur miiskana labada dhinacbaha soo fadhiistaan wax la isla ogol yahay dabeytana ku dhawaaqo xilligii doorashada lagu qabto waxa leeyahay xisbiyadana tartanka waa loo goli idinkana waxa idinku waajiba in si nabad ah u tartantaan hadalkana u tilaahaan kumashinka iyo cidii u dhaxaysay madax xukuumadii asxaabtu markay wada hadlayeen doorta cidaas aan sheegi doonta cidii ka baxday heshiiska marka la ogaado cidda heshiiska ka baxdayna da waxa la oran doonaa ciddaas aa khaldan waxaan leenahay marka xisbiyaduna waa inay si nabadgeliyaa ay ummadda ula hadlaan oo ay u tartamaan waddanku ma qaadi karo xilligan markaan waxaan kaga baxayaa madaxweynaha xukuumaddiisa waxaan leenahay tanaasul badan iyo dulqaad badan baa laga rabaa kuwan xisbiyadana waxa laga rabaa iyaguna in aanay dadka u horseedin nabadgelyo darre si nabadgelyo ay u tartamaan oo u hadlaan nabadgelyadana ayar cid walba wadan markaynu ka hadlayna dadka Hargeysa joogana waxaan ku leeyahay war reer Hargeysa magaalada nabadgelyadeeda mas'uul baa inaga wada saarane u kaco aan wax ka in nabadgelyadii ay taam aynu ka dhignoynu diyaar u ahaano intaas aan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.